nabaday kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog sida uu marti ugu yahay dhaqaaleyahan aqoon yahan Nuuraddiin Cusmaan Maxamed oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadaha dalka. Nuuraddiin, ku soo dhow telefishinka CBA. Ugu horeyn Nuuraddiin, kowdii bishan Abriil dab xoogan oo saameyn ku yeeshay ganacsiyo tiro badan ayaa ka kacay suuqa waaheyn ee bartamaha magaalada Hargeysa, suuqaas oo ay taalay hantida ugu badan ee Somaliland. Haddii si guud aan u eegno dhibaatada dhaqaale ee dabkaas uu sababay, maxay yeeli kartaa dhaqaalaha guud ee dalka? Marxiim, mar labaad horta waan ku salaamayaa adiga iyo baaxda CBA ee mahadcelinaya. Masiibada suuqa waaheen runtii waxay ahayd masiibo weyn bay ahayd, hanti badanna ay ku gubatay, dad badanna ay ku xoolo badanna ku masalafeen. Runtiina maaha masiibo ku kooban ummadda reer Soomaaliland, waa masiibo ummadda Soomaaliyeed oo dhan midba si u taabanaysa. Suuqana runtii wuxuu ku jiraa suuqyada ugu waaweyn intay Soomaalidu tagto, mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn, mala hal suuq baaba ka weyn intaan ogaaga halkiga. Marka runtii dhaqaalaha Soomaaliland sida mas-uuliyiinta ku shaqada la sheegeen 40-50% buu ka ahaa dhaqaalaha dalka. Marka 40% oo dhaqaalihii dalka ahi marka uu burburo amba badankiisu uu burburo, runtii waad garan kartaa wax su-aal u baahan maaha dhaawaca dalka soo gaadhaya dhaqaalihiisa. Ganacsatadii, allahuma salli calaa Maxamed, shaqaalihii suuqa, adeeg bixiyaashii kale way ka mid ahaayeen shirkadihii laydhka, kiroolayaashii, xamaaladii, hudheeladii, shaqaalihii nadaafadda, waxaa ka shaqaynayay dad tiradoodu 25,000-30,000 ay gaari karto. Dadkaasoo dhani qayb bay ka ahaayeen dhaqaalihii dalka. Marka runtii waa masiibo weyn oo maanta waa jug culus oo ku dhacday dhaqaalaha Soomaaliland. Waana masiibo weyn oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ninba si u gaadhay. Oo suuqu dee wuxuu suuqu ahaa geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka gobollada dhexe wax laga keeno ee koonfureed Soomaaliya, alaabta laga keena baa la keenaya. Dowlad deegaanka alaabta laga keena baa la keenaya. Dowlad deegaanka alaab looga qaaday, Soomaaliya alaab looga qaaday, waxaasoo dhan ee isku xidhan ayaa istaagay marqula, istaagalay. Marka waad garan kartaa culayska ay leedahay. Nuuraddiin, haddii bal si gaar ah aynu dul istaagno, waxa uu ku soo beegmay curashadii bisha barakeysan ee Ramadaan, waana xilliga uu suuqaasi ugu xoogga badnaa wax iibsigiisu. Ma la oran karayaa taasina qayb ayay ka tahay burburka dhaqaale ee soo gaadhay ganacsatadii ku hanti beelay amba ku caydhoobay dabkaas? Ramadaan oo kaliya maaha waqtiyo adag bayn ku jirin. Badxidhan baa jiray oo dunida wixii badan isku dhoofinaysay waa la joojiyey. Safaradii doorkan waa la bedelay, oo safaradii ay bacdayaasha iyo dadkani ka keeni jireen China ka keeni jireen Hindiya doorkan loo bedelay, oo iyaga laftigooda waa la soo qadimay. Oo berigi hore laba wiik markay Ramadaantu socoto ayaa la keeni jiray, amba Ramadaan bartankeeda la keeni jiray. Taas waa arrin kaloo saameynteeda sii leh, iyagoon safar ku maqnayn in wixiiba kaa wada gubto arrin saameyn leh. Waxliyadii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa oo maanta tii Soomaaliland waa la dareemay, suuqii intaa uu xidhan yahay maka waa la dareemay, oo meheradaha xidhan culays bay geliyeen dhaqaalihii dalka geliyeen. Waa dareemi kartaa qof bay dadka u taabatay. Marka xilliga ay kusoo beegantay wax kale sii xoojinayay xilli sicir barar iyo abaaro iyo COVID-19, waxyaabo badan oo culaysya ay jireen ayuu culayskana soo biiray. Marka runtii waa culays xilliga uu kusoo beegmayna ay xilli duruufo adag dalku mariyay ay tahay wey. Ganacsatada suuqaasi waaheen masiibadu ay ku habsatay waxay isugu jireen ganacsiyo kala duwan. Hanti ayaa la ururin doonaa Nuuraddiin, cilmiga dhaqaalahana aqoon dheeraada iyo waad ku xeel dheer tahay.
بل قاب كي أي لو معمول كريه هذا قارك تدا إن يوم تي أنا جو حيلت هاي إن تروين كذا قارة لو شيدين كرو إن أرتميد واحد وشيء قدونا قرشها جودي دمحين كبدلينا قرشها جودي وان فعلين دونا أو سؤال قارين كذي تروين كجود إن أنا جو حيل موقتها إن لقى بلابه أرت سوقي إن لقى شقيسيه وحي شقيني وفارس تبلغ قاضي وإما كأيريا دحرن سوقة وأيريا حتى مهرة بدن كويا له حقا يعني وقوي قلبات كونفور يباريبا أفرت جهابه وححرن مهرة بدقبة أرت مهرة ها بدقبة إن لفرو way wa culays kulo si kordhiyo kala ku darso halka gargaar ay ka xirantahay xaga gargaar ka xirantay marka meherada farabadan oo aan dib soo gaarin meherada banu dib soo gaarin ba culays ka si kordhiyo ila hayn soo qowaheen culays ka si kordhiyo in waxa jirta oo suuqa ka dhaartay shaqalaan labaad ka kun sadaka kun ba ayaa shaqo beelay mar qura nin wali waxba suuqa ka qabanay mar qura soo istaagay marka taasi shaqalaan tii si kordhinaysa لكن مهردي لفرو واحد كل نساء نوع وكبشو مركّر طبعاً كوبا قلنا إن مهردها سيدك تري لفرو ولا يسكون بسيس يادني يعني واحد إما كاي تريان مشرتو حتى إلى على دي واحد وينه معنا وينه كفر ده إن مركّر الله شكله الله يقو مشرتو إن بالهدية ده إنه أجنو جدّي الله حل صاري جرمت كقارن أورينتا سوق واهين ويسقطش العلماء جن عصتها إن لو أركي إن أي هوشة سي وكسر بحكران محايا جا أهان ثلاثة قالة دوسو كذي لين دردي إن ورتنيو ثلاثة كوبات وحوي وما تاسيدي لهم كوجين وكشقية ثلاثة كوبات وي أو واحد كستو مد مدو كيني كرا عم بكيني كرا دي بودع واحد تد كالو كيني هني جارين أسكير عليا كرونتينا حبنا هاي مكان موضع وحبنا أدو مهم وي ومسؤول إنه لقو قناع وي een talada kalena waa tala maamulo inay isku dhaafmaan waxa ku xadir moodda kala qaaran inuu ku jiro oo dadka qaar fahmi karaan waxa kaan kale lacagti ku jirtay ba laba gudi kala sheeganeysa marka sidii labada gudi horto loo mideyn kari lahaa loo mideeyo awoodoodii aan mideysmaysa in xogtoodii aan mideysmaysa in ima ku wax laga yaabo xogaha dadkii hayaan inay iyaga kala sheegaan oo gudina hadii warkoodi la maqlo uu ka dhalan karo misunderstanding خلت فعلاً كنا نكره، إن واحد كره إنه كون ثلاو سوى شيء ذي الحين قاب كا يهوش وكله الرئيسيه، إني واحد إني أكون نقطة، وهم كهوش واحد قبل عم يجوا سوق بعلى ده سيا، دن واحد لصينا يا تدك بع هدول العك تلصينا يا، إن مركز سوق قار تلده سوا ولا بس صرنا ده سنة أنت تنتهي قاعدة كرتها، لكن تدك ما أنت واحد أبهي واحد واحد كوب بلعبان. nimba wixii ba ka gubteen dadku isku mid ma nin wuxuu iibiyo hayaayo dib ugu furo marka meherad cusub meel cusub loo dijiyo laakiin dadka aan meel ima ka hayn aan wax aduuna faraha ku hayn waa in horta wax degdeg la gaado marka waxan qaba qorshaha qorshaha in lagu daro qorshaha in lagu daro in horta marka hore dadkan dib loo xoolayo wax xoolay ka baxeen in dibki loo xoolayo dadkii uu musalafa faramada musoo istaagay marka hadaad meesha ugu meeshii si xitaa dad geysan wuxuu iibinayaa kamaradiisu gubatay meeshiisii ka dad geyso gurigiisa ku jira geysa soo qabarta geysa oo do dhisto wuxuu iibinay maxay tahay xamee ibn marka waa in horta laga bilaabo halka in lacagta la hayo ee cashka ah boqolkiiba 80 ha loo qoontay in dadka loo qaybiyo taa waxaan u leeyahay westernku ama deeq bixiyasha caalamku qaabka wuxuu bixiyaa badanka cash ma noqoto waxa noqota qaab ay mashruuc ka dhiga marka mashruucdooda proposal intay dawladdu diyaarisay gudidunta u diyaarso haa gudbiso suuqa dhismaha iyo waxyaabaha noocayska logistigada ah ha ku beegan laakiin qaraanka cashka ahayna soo gaaray han noqdo qaraanka in cashka la siinayo ganacsatadii bedelka uu noqonaysa in waxyaabaha kale soo jeedina wax weeye gudidu inay isla eegnina la eegto dawladdi inay ka hawlgasho bangiyada la la eegayni meel gelin bixin karaan runtii iyaga laftigooda bangiyada culays ku soo fuulay haddana
maalgelintu laba dhinac ba faa'iido ay leedahay horta suuq lacag ba soo galeysa marka lacag badan oo adag bay naga gubatay dollar badan bay naga gubtay cash badan bay naga gubtay marka lacagta ay naga gubatay si bedelkeeda loo xidho dhaqaalaha dalkay ka go'antay balance kibe luminaysa markaas si bedelkeeda loo xidho lacag ma aan dalka soo gasho maalgashigu markuu batana dadkii musallafay meelaha ay wax ka qaataan ay helayaan marka dhaqaaluhu wuu soo kabayaa in mid labaad in dawladdu inay bixiso inay iyaduna lacag ku soo deysa suuqa oo saddex qaab ay ugu soo deyn kartaa dawladdu lacagta ee suuqa mashruuciye inay fuliso soo budgetka mashruuciye kuma jirin bilmetelan degmada Heblaayo waxaa laga dhisay wada degmada kale waxaa laga dhisay MCH degmada kale waxaa laga dhisay in mashruucii la fuliyo marka mashruuca la fuliyo lacag ba suuqa soo galeysa mashruuciya qaadanaya dad ba ka shaqeeyay samaha dadka lacag ba soo galeysa lacagtii iyo qofkana kula noqonaya suuqii ba kula noqonaya oo bixinaya marka mashruuc lacag ba dadka soo galeysa deymihii lagu lahayn iska bixisa dawladdu hadii deymo kaalma ku leeyihiin in bakhaar ku leeyihiin shirkado waaweyn ku leeyihiin waa inay dawladdu iska bixiso marka dawladdu bixiso lacag ba suuqa soo galeysa qodobka saddexaad waxa weeye inay iyadu amaah bixin karto oo iyada bangiga dhex laftigiisii dadkii uu samayn karo nidaamku meel gaara oo amaah bila faa'iido la sii siin karo haddii lacag kaydi noo tala weeye amaah la odhanayo qofkii intaana soo celi in damaanadeedina sugan tahay aan wax faa'iidana qofkii laga doonayn in la siiyo waa nooc kaloo lacagta loo soo gelin karaa dalka dadkii markaa si dhaqaalihii uu stable xasiloonidiisa ku soo waa tahay Nuruddin bangiyada Somaliland iyaga laftoodu deymo ayay siiyeen ganacsatadan kuma salafay amba ku caydhoobay dabkii ka kacay suuqa waaheen iyaga laftooda dhibaatadaasi miyaanay wiiqi karaynin hanaankoodii dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen sidee bay se hantidoodii u heli karaan runtii aniga waxaan qabaa bangiyadu waa institutionada culayska badan ee fuulaya kulba waxay ku xidhan tahay culayska fuulaya xadiga deynta kaga maqnayd ganacsatada marka deynta kaga maqnayd xadiga leedahay mar rubuc culays ku xidhay marka waa institutionada fuulaya weey qaabka ugu habboon ee ay uga soo kaban karaan waa imika inay deymo badan bixiyaan deymo hor la bixiyaan maalgelin hor la bixiyaan waa banku wuxuu ka faa'iideeyaa maalgelintii wax kale markama shaqeeyo banku ala maybiyad maalgelin buu dadka u sameeyay marka wuxuu ka faa'iideeyaa maalgelibaha si uu u soo kabto waa in maalgelimo shuruudahoodana la fudaydiyay dawladduna kala shaqeynayso waa in dawladdi bankiga bank ganacsi weeye isagoo jug ku soo dhacday haddana hadaynaano maalgelintii fududee waxa ku dhacaysa jug labaad ba ku sii dhacaysa waa in laakiin ay jiraan dawladdiina wax la eegto iyo hay'adii caalamiga ah wax la eegaan deyn bixintooda ay la eegaan oo marka damaanad loo sameeyo haddii deyntaasi soo noqon weydo in meelo kale laga dabeeri karo ay jiraan runtiina guddidu waxyaabaha ay u baahan tahay in xisaabaadka lagu darsado weeye oo kolley haddii qofkii deynta lagu lahaa wax soo gaadhaan deynta iska bixinaya marka dhinaca deymaha laga yimaado ganacsatada lafteedu dad bay lacaga ku lahaayeen marka laga yimaado kuwa iyaga lagu leeyahay Nuruddin dadkaas inta badan bugaagaya wax ku qoraan inta kombyuutar wax ku qorta hanaanka casriga xisaabaadka la jaanqaaday way yar yihiin oo dadkeena inta badan waxa ay ku dhaqmiyeen qaabkii hore ee dhaqanka ahaa ee lacagaha lagu qorin jiray bugaagta iyaga laftooda bal hanaankeebay uga soo kaban karayaan dadka ay deymaha ku lahaayeen sidee bay soo garan karaan maadaama uu bugaagtii bay ka gubteen runtii hantida suuqa ku gubatay waxyaaba suuqa ku gubtay wax hanti buu ahaa waxna document buu ahaa waxa hoosgeysa waxyaabihi documentka ahaa waxyaaba badan oo kale ka gubtay dad bay ka gubteen sharciga wax ku wada lahaayeenba meherada isagoo yaala ay sharciga wax ku lahaayeen ka wada gubtay nooc kaloo khasaare weeye marka runtii documentka meheradaha ka gubtay faylalka meheradaha ka gubtay runtii laftigoodu waa dhaawac soo gaaraya oo dhaqaalihii ba aan ka liidan weeye oo qofka hadduu $100 ka gubatay faylal mihimina ka gubteen de $100 ada wax soo urso waxbaba kaga soo noqon kara laakiin faylka ayaa soo celin kara waa khasaare nooc khasaarayo isaguna adag weeye marka runtii isagu iminka maanta wax ka qabasho ma yeelan karo waxay noqonaysaa in wixii sharci ku shaqalanay imanka in la qabtay intay dhow yihiin imanka kale dadkii wax wada lahaayo kale waa inay heshiiskoodi imanka dib u qoraan wax islaaf kartaan qofkii deyma cid ku lahaa waa inuu dadkii deeg si wanaagsan weydiiyo oo ay noqoto inuu dadkii allahuma salli calaa muxamedin oo dadkii deynta uu ku lahaa wixii uu ka xasuusto dee toos ugu tago oo idhaahdo war deyninkii dimeheradii way gubatay
إن اللهم صل على محمد دين وانا تقولها ما حسوس الدين كان قولها ده دي كان مسؤولية كسر الدين كيس كصبح ودب ده مهرد الدين كقرطقفك وات وتود واتحسن إيه لكن واحد نقول صار أرن هادو تلا كهرتك يلا ناي يعني واحد كبران مركب وين الدوكمات كن نقدا ميل أمان وين كوجرة أم وين الكوبي كايستها حدو هاري هاي وين السوفت كوبي كايستها ولي بعاتكو إن عاتكو إن عاتكو كهدي سي ميل هدي يجوا بتها دكتورة لقيك درايف كوك لكم جوجل درايف كوك لكم ده يا بنا ناس إن ده كين جن عصت هذا بقول كي بقول waxay inta badan ay hantidooda ku kaydsadaan qasnido sida aynu arkayniba gubashadii suuqa waheen lacag dollar oo gubtay baynu arkayni baliyaga ganacsatada iyo bulshada qaybahaada kala duwan sideebay ula jaan qaadi karaan bangiyada casriga ah ee haatan haysano horta runtii marka halka ka hadlayna waxa aamaan mudan oo runtii la hanti badan ku badbaaday adeega saadiyay dahab hanti badan ba ku badbaaday waayagu maaha lacag u baahan inaad account geysan ma والعقد مركو حلاقة جيب سنية أكون كل عيسى ما مركارنتي أرتى اللي بدأ أديك العقد بدهم بيبت بعدي ما أنت ولا أي وعن قبها العقد ثمان تقبتي هنتي ثمان تقبتي هنتي كله أي بيت بعدي مركار لباس الكودو إنه كأمانين هتلاقي سؤال شادو صار نقطة حدية أكون الله جوش بالعقد سيدا السادية إيه ده بيو بيت بعدي الهاي واحد شرتا وراه يرتر هذا بيت كذا هل سلته كود ريدي ويوح كاستعد عكرة ووو بورتفوليو مانجمنت به مركها جناس يذا دين إن هذا السوق وده جيسو وح كسي حك شرته إن جناس جاك وحي أسد وهيي هالنقطة فيكس الأسد هنتيم بجورته هالنقطة إن هالنقطة إنفنتري وحي هذه بينا هالنقطة هالنقطة كاش كذا هيسي إن هذا هالميل وذا اللي كتاه يدون ونوع كله ريسكي وي marka runtii bangiyadii ganacsatadu way dayaceen doorkaas waxa dadka maanta ay tahay inaan lacagta barkan sida islaama dadkeenii taqliidiga ahaa unba lacagti barkanayo guriga god go qodaya ma aha in qofka ganacsadaha saa u dhaqmo qofka ganacsadaha lacagta cash ka maalin ka soo gasho wixii u baahan yahay bitcoin ha kula soo xaro akoonada yar yar ee fudud sida saad iyo dahab kula soo xaro wixii kale aan loo baahnayna account-kiisa ha ku shubto فإذا دقاله كلاه أنت ما كبحثنا ولا هذا هاي سجنت لك ما خسارة لكن ما أنت الأكتر جبتي تيجي بقول كيف بقول خسارة ولا جورتي كري خسارة لجورتي كراي واي وخسنت جوردي واحد كستاد عكرا ده خسنت قف جوردي واحد كستاد عكرا إن حنا شها سوق واهن سامينا يكون يا شيء نلاشة بلشة قيبه إذا كلا دون سدا سحر بر اللي قدر يميو معيشة أكله يدا لفت إذا بالمحل وحلين كرا تلابوين كيس لقادي كريا نريدي بدأ يقوم يمسوا حوي سوق ميلها عند بكو قرن إنه شكلنا لفرو وإيريا دموي حقا هو وضد بريش كتكتا قلبت هو وضد بريش كتكتا إلا إشارة سو سيشي اللي بدأ وضد اللي بدأ سو إيه يا به أنت قوم بتوس كيرتي هذا روح حرد بخروا وين بكو يلا وإن لقاه رتلا إن مدة اللي بعد وضد إن كلا مين رودك كمرت لنا عبري يتبو قوي كمرت ما تحسوا مدوي متى كان الجور تيك روح ويا إن دتك ميل كوسي كان عسان لا تجيو دتك عربي صارو لتهجي نقول بقى لابتي سي جروب وكعبي بقول تهلا سي لابتي سوق اللوس هو قليو شيء هدي اللي وقتو يرادو قليو به سي توصبو قليو به شيء ما انتهى سنة هدو يرادو وقليو به marka alaabti la iibin lahaa way xareysantay si markaas xirbarkan laga soo kabto wax fiican in dadkii loo sameeyay meel ay ku si kanacsada waa labada talaabo ee degdeg halka ugu noqon kara nooc kala xirbar raadhay oo qofkii in purchasing powerkiisa hoos u dhaco in qofku waxba iibsan karo waayo waa xirbar kala duwan nooc xirbar weey taana waxa ka caawinayo labadan inuu sheegana dadkii la soo shaqo galiyo waa imka dadka ka shaqayn jiray nadiifisa kamid ahay dad baa cuntada karin jiray waxa soo dad wada shaqo beelay way marka awoodoodu wax iibsi way ka baxday meesha si marka awooda wax iibsi soo noqoto waa in dhaqdhaqaaqii suuqa la soo celiyo talaahanan waxa soo jeedi laab aad u anfacaysa dadka hoose aad u anfacaysa
شقا أبور كينا كوركا قادنا سا وشقلا عانتي بحسين ماشكا داتاي يرينا سا بساسكا هلغا توجيو ميلا فوق فوق بساسكا هلغا توجي قبل ما تلم بساسكا سي بريشكا ني سودا فين كون كان هلا يرهدو ياني سودا فين ان اريو قوان كون كان يالا اريو قوان يو سودا فين مركا ميشا وحا كدلن لأي أديق حمالات بل كدلن لأي حمال كيسو كشغين جري حمال كبدن بالله باحنية قفك مركا وو قادنا يا واحا كوشقا يستاين إثيوبيا كله وين وين لا ده إثيوبيا واحد لا ده مال مناريا يا مناريا واحد مقرنها استانة دوا وكبحسي مقال ده من قف وقف في مركز تو استانة تقيو إنه بتشان سياق توسقط أو إن أديك هلا لوقفته أديك سدد بشقابور يه حلاقي يا بشر بقرا إن أنا شقابور نقدا مركا أو تقصي شقابور نقدا مركا سيلوغا سو كبتو وحيابها نوع عاسة إن تروين كوجم يمسنا بحكرنا وحويه in suuqana in meelo go'an basiskid gowadii dadweynaha lagu xiro mid labaadna in dadkii meelay ku ganacsan loo sameeyo wadada laftigeeda meel roadko lagu faa'iideysan kara waxligi jiciir baan filayeen ahayd tii meel roadko la xir jiray haadka xaga wqooyi xiga la xir jiray ee koonfur xiga la xir jiray imika ka koonfur baa la xirna ka wqooyi hadii la xiro tii ganacsada badan ku shaqeysanaysa in nuriddi waxa jira gubashadii suuqa waheen ciidamo tira badan oo la keenay suuqa si ay u ilaaliyaan hantidii wixii badbaadayba inaanay dadka qaar gudaha u gelin ama aan kaba mid ahayn dadkii ay ku waxyeeloobay dabkaasi iyaga laftoodu waajibaad ayay gudanayaan laakiin balqaabka ay ula macaamilayaan dadka kale iyaga laftoodu doonaya in ay ganacsiga ka abuuraan laabiyada dhinaceeda maxaa iyagana la gudboon dowladda runtii horta isku dabicin aanu farayna oo qofku dadku marka waa masiiba ku dhacdo psychology ahaan bay dadku u dhaawacmaan qofki marka askarigeenu wuxuu dhaqmaa qaab yar adadag isagoo wax saxa ku faraya wadan qaabka ku faraya qaab adag tahay marka horta in dabacsanaan ay dadka ugu daraan oo qofka maanta ilaa suuqa waa in askariga ka shaqaynaya ha ogaado inuu ka shaqaynayo dad maskixiya dhaawacan maanta maxa stable ma ahaan si hadii shan meherood ka gubteen stable ma ahaan si hadii wixii aad biriska kala soo baxaysay muran galo hurdo si xan mis marka qotad noo caasab la macaamilayaan horta xasilooni ha sameeyaan mid labaadna waan ku waxaan ku bogaadin shaqada weyn ay hayaan runtii farataysiga iyo isdhexyaaci iyo in dadka alaabtii laga saaray ay badbaado wax sabab ahaa habeenimadii dadaalay ciidanku sameeyeen ciidanku meeshii shan qof marayaan saddex ba ciidan ahaa marka qofkii foorosadaba ulba lagu dhufanayay marka suu ni war wakii meherada lahaa baan ahayo marka waxay hoos u dhaceen farataysiga wixii taa hoos yeelayaan marka taa way ku ammaanan yihiin midda kalenu faran wax weeye dee waa dadkaasi maanta waa dad dhaawacmay weye way qalbi jabeen haddaynu hadalka halkiisa ugu tagno waa dad qalbi jabay marka qofka qalbi jabay si uu u kabto wax ka mid ah xitaa hadal wanaagsan la yidhaa askartu habdhaqankooda wax ka bedelaano sidii dadka caadiga ula dhaqmeen xitaa si ka duwan ugu dambeyn inagoo ka faa'iidaysanayna barnaamijkeenan xogsidee waxaad fariin u diraysaa dhinacyaday khusayso arrinta suuqa waaheen horta runtii wixii aynu haynay fariimaha badankoodii waanu dirnay waxaan raacinayaa un ganacsatada yaryar dadkii murqmaalka ah waa dadka u badan ee suuqa maanta dhibaatadiisu soo gaadhay waana dadka u badan inay diiradu qabanay dadka hal milyan ka gubteen diiradu iyaga way qabanaysaa waxaa leeyahay hebel waxa ka gubteen taa laakiin ninka maanta shan reerood ka biilinaya miis yaro kabaa miiskiisa yar kabaa ishu qabanayso laakiin isaga miiskiisa yar baa shan milyan uga qiimo badan horta waxaan leenahay dhinaciicda qusayso dadka ay tahay in arrinkooda xoog looga fiirsada waa dadka waana dadka u badan dadka u badan dadka ganacsatada yar baha dhibaatada soo gaadhay shalay toole salaadii afur ka hor ayaan waxaan la kulmay gabadh suuqaha dadkii ka shaqayn jiray ahaa nadaafada ku jirtay todobadaa cisho inaanay caruurta wixii loo karinay jaarka looga soo qaaday baa la yshay balqiyaas imise qof oo kala jira intiisa ka badaya markaa dadka noocaasa xitaa iyaga haddii loo samayn karo platform gaara channelis gaara wax loo marinayo in loo sameeyo midna waxa la dhici dhicisku inta birta loo soo sido ayuu baktiya
إن دتك واحد لو نقصده بنجي هذا قي واحد بيحين ديمه هو وين وده بشيلي دار السلامي بريم بنك أملي واحد بيحين وين بنك ديمه هو وين شروده هو دلوقتي دقي بعد شراء ديمه مال قليمة يرر قارب حيا ميكرو فاينانس ده بشيل ميكرو فاينانس بجرا صمت الباب بحس ميكرو فاينانس إن كاه ميكرو فاينانس بجرا ميكرو فاينانس هذا نوع عاصي شروده هو فودي عدة لما عم يشنو كان عصت هذا يري يري نكاه لينام مال كلا لكن عليس كينيس واحد بدن لعكتي فائدة هل كبنجيد عادي 8% إلى 10% أي تشارج كرينا يا مرابحة أي بحنا يا بنجية دا مال قليمة هي ربح يا واحد تشارج كرينا يا 24% إلى 30% قفكي هدي وحي لو مال قليمة 30% واحد لك وفائدة وضل لك تم ميكرو فاينانسكي قفكي وحكو صباح يا مجرد وقفك أنا كده على الناس اللي وحي الروح باحين إن ميكرو فاينانسك بروفيت كاي دول دقيا دي بلوغ نقطة تكو بادي عقبات دا كينا سينا نوح ويهي مركا آنو قاني اقي و دين بحين تودا فتود مركا سي آنو خسارة وقا عرر وفايدة دي بدي مركا قابب كله ايا دين بحين تقوفك دمارا اللو قادي كره دولة دو صنح مركا قوفك قوفك دولة دا دمينان كرتبا قوفك دولة دا دمينان تو قوفك هاسي العقت اللي ما تيكرو 10% كمركا هاكو سعوديان هادي وليبا الآن لقا اي كاري كاران لا قد ما بقى أو 5% يو 7% يو 8% هاي كوبحية سيقنا عصت هذا يرر كحراني هدو ما سنتهي نور الدين عثمان محمد وهذا قال يهن علمي قد قال لها كدقة كام عضاها الدلقة أو مرتيق وابرامج كحوك سيدي وان كجهد ليني حالك دقاله يلغو مارين كرو نولوشا دادكي كوعي دوبي دبكي كاكاعي كودي بيشن سوق واهين برتمها مقالة هرقيسة أرين تاسو سامي كوية لاتردقاء له قودة دالك نور الدين عد بغمات سنتهاي لين عاكم ردن وحيق لغي بغادتي نور الدين علي قبي آيه يفرسمدي عبد الرساق اسمان يعني وحمسا حيدا انتان برنامج كان من لاميدا كوكول مدن واحد كودا فيها سيدا ايو ربدان كريم